waxaa 23kii bishan magaalada Muqdisho ku geeriyootay gabar lagu magacaabi jiray Kamac Ducaale oo ka timid dalka Norway. Geerida Kamac ayaa dhalisay carawadareed iyo murugo laga arkayay baraha bulshada. Kamac oo ahayd gabar qurba jooga ayaa aad uga soo muuqatay baraha bulshada, kuna soo caanbaxday u qareemida danta guud iyo arrimaha waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadda. Waxyaabaha aadka loogu xasuusto marxuum Kamac ayaa ah in kaalin la taaban karo ay ku lahayd doodihii quseeyey kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale weerarada dhanka cirka ee diyaaradaha Kenya ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Kamac ayaa codeer ugu ololeyn jirtay madax banaanida iyo midnimada geyga Soomaaliyeed iyadoo dhowr sano ka hor si iskeeda ugu soo noqotay Soomaaliya si dalkeeda iyo dadkeeda ay u soo barato, sida ay sheegeen saaxiibadeed. Waa kan mid ka mid ah muuqaalada Kamac oo ay ugu hadlayso weerarada Kenya ee gobolka Gedo. On today's episode, we're going to talk about Gedo, the red dot. That's a region in Jubaland. Every now and then, Kenya decides to wake up and bomb Gedo, and absolutely no one speaks about it. Not the federal government, not the president. Farmacho, we were rooting for you. We were all rooting for you. Not the prime minister, Roble. And I thought, you love fighting for justice. Where's the justice for the people in Gedo? Not even the people in Gedo. Where's the justice for Somalia as a country? Because this is another country doing war crimes in your own. It's not even about regions and people. It's about your country's integrity. So where is everybody and why is nobody talking? Now, to be specific, the four different airstrikes hit four different places in Alwaq. It didn't even hit a Hormuz telecom, and not even Hormuz is talking about it. And I personally think that's extremely fishy. We keep belittling this issue as if laba qabiilo isku dhacay. Odayaasha dhahaya beeshaada oday ama beeshaada caawi, it's none of that. Waa dal shisheeye naga dhexeeya muran badeed laba wii ka haray oo anaga nagu soo duulaya. Aan la wada aamusannahayna. De walaal dhiiga kuma dhaqaaqo Soomaalinimada ka sheekaysid ama kuma mahadidni kuma jirto. Because where is it? Personally, I think Kenya just want to test the waters because the ICJ hearing is due in less than 2 weeks. Now, there's no specific casualties mentioned, and even if there's no casualties, that's not the main point. With or without casualties, that is war crimes. Dhiiga kuma dhaqaaqo, is dhaqaatsii. Mid ka mid ah saaxiibadii aadka ugu dhowaa Kamac oo diiday in magaciisa loo adeegsado warbaahinta ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyay in markii ugu horeysay oo gabadha la arko ay ahayd 29kii Abriil ka hor inta aanu xiriirkeedu lumin 1kii bishii May ee sanadkan, waxaana lagu hayay guri ku yaalla xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaashiid ee magaalada Muqdisho. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu xusay in xiriiro kala duwan uu la sameeyey qaar ka mid ah ehelka gabadha kadib loo sheegay in Kamac Ducaale ay jirdil u geysteen xubno ka tirsan qoyskii ay la joogtay, isagoo xusay in jirdilka uu ahaa mid joogta oo socday muddo 4 bilood. Sidoo kale waxa uu sheegay in qoyska gabadha ay u sheegeen in Kamac ay nafteeda kala baqaysay ee dadeed iyo adeerkeed, maadaama sida uu hadalka u dhigay ay jirtay murun adduleed oo u dhexeeyey. Dhinaca kale, talay ku-xigeenka booliska Soomaaliyeed General Sakiya Xuseen, oo iyana qoraal kooban ku baahisay barteeda Twitterka, ayaa shaacisay in ay gacanta ku hayso oo kiiska Kamac, iyadoo ugu baaqday dhammaan dadka daneenaya ama hadal haya geerida Kamac in ay ka waantoobaan fidinta warar aan sugnayn, taas oo ay sheegtay in ay caqabad ku noqon karto abaarista geerideeda. Ugu dambeyn, kiiska marxuum Kamac Ducaale ayaa waxaa haatan gacanta ku haya booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku wada baaritaan si loo ogaado waxa sababay geerida gabadhan oo haysata dhalashada dalka Norway. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada, oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.